Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran halkan waxaan u yimid maanta waxa weeye inaan idin akhriyo oo kaliya warbixiyadkii kasoo baxay shirka bismillaahi raxmaani raxiim shirweynaha maalgashiga Puntland 15-16-17 September 2019 warbixiyad taariikhdu 17-17 September 2019 hordhac waxaa shirweyne ku saabsan maalgashiga Puntland lagu qabtay 15-16-17 September 2019 hoolka shirarka ee hotel Martisoor magaalada Garoway shirweynaha oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee Puntland lagu qabto waxay soo socotay qabanqaabadiis muddo 4 bilood ah waxaana kasoo qayb galay 400 oo qof oo ka kala socday dowlado ganacsato aqoonyahano diblomaasiyiin iyo qaybaha bulshada shirweynaha maalgashiga Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane uu ku dhawaaqay qabashadiisa wax yar kadib ismihii xukuumadda waxa uu qayb ka yahay dadaallada dowladdu ugu jirto horumarinta ganacsiga iyo abuurista fursado shaqo si loo helo koboc dhaqaale iyo xasilooni waarta shirweynuhu wuxuu ka koobnaa soo jeedino khayraadka Puntland khudbado dood cilmiyeedyo shirar duceedyo iyo bandhig carwo oo ganacsato kusoo bandhigeen khayraadka dalka waxaa xusid mudan in shirweynaha ay kasoo qayb galeen ganacsato gaaraysa 300 oo kala matalaya ilaa 130 shirkadood oo isugu jira ganacsato soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa sida Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Ethiopia, Turkey, United Arab Emirates, Saudi Arabia, China, Italia, Mareykanka, India, iyo Slovakia. Ujeedooyinka guud ee shirku wuxuu ahaa soo bandhigista khayraadka Puntland iyo fursadaha maalgashi si loo soo jiito maalgashi toos ah oo keena koboc dhaqaale iyo shaqo abuur shirku waxaa kale oo uu lahaa ujeedooyin ay ka mid yihiin isku xirka ganacsatada gudaha iyo ganacsatada isaga kala imaaday daafaha caalamka ufududeynta wax walba oo ay u baahan yihiin shirkadaha soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ee danaynaya maalgashiga Puntland lafagurka fursadaha maalgashiga ee ka jira Puntland iyo caqabadaha imaan kara oo ay si gooni ah u falanqeeyeen aqoonyahanada soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah ee ka qayb galay dood cilmiyeedyada waxyaalaha ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah soo jeedino falanqeyno iyo dood cilmiyeedyo kadib waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda kow dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa ganacsatada soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ee raba inay maal gashadaan Puntland iyaga oo dowladdu u samayn doonto fududeyn walba oo ay u baahdaan labo dowladdu waxay dhaqangelinaysaa xeerka maalgashiga Puntland ee dhowaan lagu ansixiyey kaas oo wax weyn ka tari doona fududeynta maalgashiga tooska ah iyo ilaalinta hantida iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay dowladda Puntland waxay si gooni ah u dhiirigelinaysaa hirgelinta warshado wax soo saar iskuullo farsamo iyada oo garabgal dhow la samayn doonta oo loo samayn doono hirgelintooda shirka waxaa loogu dhawaaqay maalgashiyo kala duwan oo laga hirgelin doono Puntland sida Frista xarumaha shirkadaha Hyundai Toyota dhismaha xarumo badbaadinta bii'adda Greenhouse dhismaha boqolaal guri ah oo real estate ah maalgelino loo sameynayo dadka halabuurka ganacsiga leh gaar ahaan dhallinyarada dhismaha macad marso iyo suuq kalluumaysi iyo maalgashiyo la xidhiira bacdinta beeraha iyo teknolojiyada iyo biyaha qowlka shanaad maalgashiyada ay ku dhawaaqeen ganacsatada soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ee shirweynaha kasoo qayb galay waxa uu qiimo ahaan gaarayaa boqolaal milyan oo laga hirgelin doono dhowrka sano ee soo socda taasi waxay wax weyn ka tari doontaa koboca dhaqaalaha guud iyo shaqo abuurka ay helaan dhallinyarada reer Puntland iyadoo la filayo in kumanaan dhallinyaro ah ay ka faa'iideysan doonaan bilaha iyo sannadaha soo socda qowlka lixaad waxaa sii socon doona shirar daba jooga shirweynahan oo ka dhici doona gudaha Puntland iyo dibadda si wadaxaajeedyada u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada uu u noqdo mid siimla dhala oo aan ku koobnayn shirweynahan keliya
qodobka toddobaad magaalada boosaaso waxaa lagu qaban doonaa aruur ganacsi oo ganacsatada kusoo bandhigi doonaan alaabahooda iyo adeegyada ay hayaan xilliga qaboobaha ah. Iyadoo filayno in insha allah madaxweynuhu si faahfaahsan uga hadli doono arrintaas. Gunaadkii ugu dambeyn waxaa loo mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha, gaar ahaan ganacsatada soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ee isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo daafaca caalamka. Waxaan rajaynaynaa in maalgashiga aad ku samaysaan Puntland uu wax badan ka tari doono guud ahaan kobaca dhaqaale ee Puntland, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta xasiloonida Puntland, iyo sidoo kale kobaca iyo horumarka ganacsiga dadka wax maalgashadana ay faa'iido badan ka heli doonaan. Waxaan si gooni ah uga mahadcelinaynaa guddiga qabanqaabada iyo shirkadihii hay-adihii ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynaha maalgashi. Waxaan rajaynayaa inaad sanadka dambe isugu iman doono caafimaad iyo barwaaqo iyo shirweynaha labaad ee maalgashiga Puntland. Anigu waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo faa'iidada investmentka uu leeyahay inagoo fiirinayna shirkada dhistay hoteelkan ee Martisor oo runtii facilities fara badan oo aan magaalada inteeda kale leeyahayna aan ka helay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe hudheelka oo dhammaystiran insha allah inaynu isugu nimaadno. Martidu ay sida ka raaxo badan tahay xagga cuntada iyo haddii laba kuri cibaadada iyo dhinacyadaasna inu insha allah wax badan horumar ka samayn doono. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego meeshan fursado badan baa kasoo baxay, dhiilal badan oo karkarsamaya socda baa jira, arrinu weli ma dhowo mana dhammaan, dad badan baa wada hadlay, wax badanaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan. Waxa ugu muhiimsan oo maanta meeshan laga sheegayna waxay ahayd in la helay insurance dadka ajnabiga ah dibadda ka yimaada ee raba inay maal gashadaan. Insurance in loo sameeyey oo banka adduunka uu mashruuc soo bandhigay ku saabsan insurance, taasuna runtii waxa weeye tallaabadii ugu weyneed ee abid dhaqaalaha waddankan ku hagaajin doonta si dadka dibadda ka imanaya ay u helaan faa'iido. Waxaan rabaa halkan inagoo mahadceliyo rugta ganacsiga oo qayb weyn oo ka qaadatay gaar ahaan shir ducoodyadii iyo guddigii qabanqaabada shirka iyo dhalinyaradii ka shaqaynaysay dhammaantood iyo sponsoriskii iyo shirkadda maamuus oo runtii aan wax badan ka faa'iidnay iyo gaar ahaan hoteelka Martisor oo mudan runtii in la dhiirigeliyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad baan isalaamay.